والله نحن aad baad mahadsantahay horta fursadan ay siiseen niyo arrimahaas waa arrimo soo noqnoqday gobolkaana inta badan waxaa lagu murasay Somaliland iyo Puntland labadaba muran baa ka dhexeeya xagga xuduudaha ah laakiin anigu waxaan markasta qiraa oo aaminsanahay in dadkaas 99% ay maamulka Puntland wax la dhisteen oo ay heshiiskii Puntland lagu dhisay 98 ay qayb ka ahaayeen marka maadaama arrintan laga soo dhowr jir soo noqnoqotay oo tukarraq hadda la isku haysto oo damaysku fadhiyaan oo muddo badan oo conflict ka taagna beesha caalamka dhowr jir ay ka hadashay nin mucaaradku Somaliland arrin la yiraahdo oo jiladka qandhayga Somaliland maanta ay ciidamo ka soo dhooftay magaalada Jidda ee ka tirsan gobolka Sanaag waxaan arkaa arrintan inay tahay arrin aan laga salgaaray ilaa la xaqiijiyo dadka gobolada degan xitaa gobolka Sool iyo masiirkooda ay ka tashadaan oo aakhirka xitaa ay noqoto in referendum ama cod laga qaado dadka CCTV ka dhacdo oo kale oo dadka masiirkooda asaasiga loo madax banaanayo meesha ay raacayaan marka taan baa xal u gaari karaa waxaan u arkaa inaan marna bilan Somaliland aanay ka mid dhalin karin ilaa dadka iyaga talada dib loogu celiyo oo dadka talada ka go'do la weydiiyo jaamaca wuu soo noqon doonaa arrintan masiirka iyo mustaqbalka deegaamadaasi Puntland deegaanadaasi ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo aragtidaada ku aadan Puntland iyo Somaliland ilaa dawladii Cabdullaahi Yuusuf wuu jiray in hadal la isweydaarsado ilaa intii ka dambeysay muddada Puntland jirtay oo 20 sano ah iyo Somaliland ba waxa hadalladaasi way jireen dagaalo aan sida u badnayn oo la isku dhufto ku dhufo ka dhaqaaqo jugjug ah oo hadba maalin meel la iskaga hor yimaado way marka arrintan hadda sanaa ka socota ma is leedahay maadaama dhulkii iyo deegaamada wax ka socdaana aad aqoon u leedahay ma is leedahay waxba ka bedelan intii ummaddu ay hore u arkaysay 20 sano la soo dhaaf wax badan baa ka bedelan oo waxa arrintaas keeni kara waxa weeye Puntland baa moodaa inay fursado badan ay banaysay oo aanay xaqiijin in gobolkaas iyada ka tirsan yahay oo aan ciidamo gobolka difaaca aan ku sugnayn oo hadday ku sugnayn xuquuqaadka iyo mushaharaadkooda aysan helin marka waxaan aaminsanahay in Puntland marka dhaqdhaqaaqa yar jiro la diro ergooyin ama xildhibaano ani wax macna ay ma sameynayso markii Somaliland ka hor timay carmale oo Sanaag ka tirsan waqti xildhibaanada loo diray dad baa tegay haddana waa la soo noqday maanta haddana waa la tegay sheekadan sheeko dhamaanaysa marka waa inay Puntland xaqiijisaa dadka gobolkan degan inay iyaga ka tirsan yihiin oo ay heshiiskii bulsho ay qayb ka ahaayeen oo saxeexeen oo odayaasha aqoonyahanku ay daladan Puntland ay ku midoobeen marka haddii Puntland ay leedahay gobolkii annagu naga tirsan yahay oo dadkan annaga wax nala dhaqan waa inay xaqiijiyaan oo hay'adihii dawladdu ay ku shaqeeyaan gobolka oo tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ay xafiis ka furta magaalada Baran iyo magaalooyin kale oo waaweyn wasaaradda amniga ay ku shaqeysaa taliyaasha ay si joogta u tagaan maadaama hadda wadada la helay marka waxaan aaminsanahay in Puntland kaalinteeda ay gabtay Somalilandna ay rabto fursadan inay kaga faa'iideysato maadaama Puntland culays kale oo dhinaca amnigana uu haysto nimankan ISIS ay bariga ku dagaalamayaan oo al-shabaab ay galgalo ku jiraan maalin kasta ay dad doorasho ku jiraan marka culays si ammaan ee dhinaca Puntland ka jira inay Puntland Somaliland ka faa'iideysanayso iyo dadkii gobolka oo aan moodid inay ka cadajeeyaan in Puntland ay kasii dib uga soo joogtayso aan xaqiiqin siyaasadda gobolka si la rabay aan ugu hirgelin sida gobolada kale ay uga shaqeyso dowladda Puntland laakiin Puntland ba inta badan dadku ay ku soo celinayaan adigana hadda hadalkaaga ka mid ahayd Puntland waa inay sidaa yeesho Puntland lala hadlayaa waa ayo dadka deegaamada ka soo jeeda mas'uuliyiinta ugu badan ee Puntland baa ku jira ee dawladda ku jira hadday gudoomiye baarlamaan ahaan lahayd hadday wasiiro ahaan lahayd hadday agaasimayaal ahaan lahayd hadday ciidan ahaan lahayd marka Puntland laga hadlayo madaxweynaha miyaa loola jeedaa yaa la rabaa arrintan inuu doorka ugu muhiimsan ka qaato waa ayo Puntland markaan leeyahay waxa weeye xitaa ninka agaasima waa xeedka ee gobolka ka soo jeeda dadka isaga matala xildhibaanada gudoomiyaha baarlamaanka xitaa kuwa kale aan gobolka Sanaag ka soo jeedin ee siyaasiyiinta ay gobolka kale ka soo jeedin maadaama gobolka uu ka mid yahay Puntland anigu cid isbaasiis ugu macrabaabay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka hadlay dadka mas'uuliyiinta especially dadka reer Sanaag ee dawladda ku jira macna badan ma sameynayso inay garow joogaan oo marka kalfadhi shiro ama shiraan oo kale ay garow yimaadaan ay ka shaqeeyaan waxa weeye dadkii ay mataleen markay codka rabaan oo kale ay ka ololeynayeen oo tegayeen
in ay waxqabad ku celiyaan calaqali ay gobolkii tagaan oo ay waqti badan joogaan oo ay shaqeeyaan su-aal waxa kugu filan hadda xiisadaas markay iska dhamaato oo si una xaaladda u dhacdo mas-uuliyiinta hadda tigi aan arkayno o dhan way soo laabanayaan ama guray kusoo laabanayaan ama qaarkood samciyo ay baxayaan marka maxaa keenay marka badigeeda soo baxoba in ergo tagto marka hawshaas dhamaato hawsheedii ahaato waa in dadka siyaasiyiinta ay xaqiijiyaan inay dadka mitiraan markay codka rabaan keliya aysan imane ay gobolkii si joogta u tagaan hay-adihii kula xisaabtamaan xaqiijiyaan amnigiisa ku shaqeeyaan calaqali fasaxooda ku qaataan ay aaminaan inay gobolka kasoo jeedaan inta ay hoteelo garoowa iyo meelo kale ay joogi lahaayeen taasaana keenaysa inta badan in somaliland ka faa'iidaysato jac waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa mahadsan tahay puntland taliyihii ciidanka daraawiishta puntland wuu isxasilay weli taliya cusub lama magacaabin ciidamada puntland meelo badan bay u kala qaybsan yihiin awoodoodu intay doonto ha la ekaatee ciidamo fadhiya jiida meesha hadda loo yaqaano ee deegaanka tukaraq ciidamo buuraleyda galgala iyo afur iyo deegaamadaasi jooga ma jirtaa baad aaminsan tahay ciidan abaabulan oo ka hortegi kara ciidanka somaliland ee fadhiya deegaanka loo yaqaano ube oo hoostaga degmada ceerigaabo puntland way iskaga filan tahay somaliland iyo al-shabaab iyo isis oo la dagaalamaysa haddii la helo unit iyo midnimo ka go-an oo ciidamada puntland ee daraawiishta ama booliska ama ciidamada kale ee jira la tayeeyo madax daacada loo dhiibo oo shaqadan aqoon uleh oo qof jeclaysi aan loo maqasin way iskaga filantay inay xuduudahada sugto inay al-shabaab iska celiso inay somaliland iska celiso laakiin waxa loo baahan in la tayeeyo ciidamada yaa xaqiijin kara hadda ciidanka sanaadkooda inta ay tiradoodu yihiin dowladda mushaharka cid ilaa hadda xaqiijin kartaa ma jirto cid tira koobta ma jirto dad baa laga yaaba inay mushahar un ay dowladda u jirto la xisaabtan saxa markaan leeyahay waxa weeye maaha hay-adaha dowladda keliya marka ciidanka laftooda in la xisaabtan saxa u yimaado oo ciidamo tira kooban oo la cayiman oo la yaqaan oo lambar leh oo khibrad leh ay gobolkii joogaan oo mar kasta oo xiisad timaado iyo haddaan xiisadeenba ay amnigii sugaan somaliland keliya gobolka khatar kuma ah al-shabaab baa iyada khatar ku ah oo buuraha calmadow ku jira oo kusii fidaya oo koonfur soomaaliya lagaga soo guurisa marka khatar badan oo somaliland ka weyn baaba iman karta marka puntland waa arkin markay xiisadeeda timaado inay ergooyin iyo ciidamo jirto waa in arrintan la xaqiijiyaa oo ciidanka gobolka la tayeeyaa especially gobolka sanaada ciidankooda iyo highland ay noqdaan ciidan tayeysan mushaarkooda qaatan maadaama ciidan furin jooga had iyo jeer la dagaalamaya wixii cadowga ama al-shabaab ama wixii kale xuduudaha kusoo xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaac waad mahadsan tahay ma jiraa farqi u dhexeeya sanaag iyo sool ku aadan puntland iyo somaliland labadaba ha farqi weyn baa udhexeeya ha absolutely gobolka sanaag wax saameyna oo weyn horena waa kugu sheegay somaliland kuma laha kama shaqayso nin mushahar qaata oo gurigiisi iyo reerkiisii la jooga oo baran jooga ama dhahar jooga ama xingalada jooga wax macnaa ayna sameynaya siyaasada kama turtagay laakiin ciidan somaliland ay keentay iyo cashuuro ay qaadaan iyo lacagahoodii oo ka dhaqan gala ma jirto markaan kuleeyahay somaliland wax saameyna gobolka kuma leh laakiin iminka ayay rabtaa inay ka faa'iidaysato oo ay lugta la soo gasho marka puntland haddana ka faa'iidaysan fursadda oo gobolkii aana xaqiijin oo cashuurihii gobolkii laga qaadin oo hay-adihii dowladda aysan ku shaqayn oo maamul beddesin la samayn oo dowladda aana laamiga ka digin sidaas koo ay gacanta uga baxday kale bay gacanta uga baxaysaa 10 sano kahor baa sool somaliland laga marka aad bay kala duwan tahay dadka gobolka deganaya aad iyo aad waxay aaminsan yihiin oo hadda aan arkayno idaacadaha uga hadlayaan iyo inay dad puntland yihiin oo soomaalinimo aaminsan oo inta dowlad hana qaada oo soomaaliya ay imanayso ay nin kasta rabo duulkiisa halkaa inuu ku sugo puntlandka kasii madaxaaway dalada la dugsigo laakiin iminka waxaa moodaa intii ay baxayso ama suulayso marka arko dhaqdhaqaaqyada iyo hawlaha ay somaliland gobolka ka wato arrinta caare oo dadka deegaamadaasi sanaag ay aada uga hadleen maxay kula tahay adiga jaac arrimaha siyaasadda amnigana aad baad u lafa gudhaa arrinta caare anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin puntland aanay ka fiirsan markii ay caare magangelyada siinaysay anagu waa naqaana qaabka magangelyada loo bixiyo qofka haddii magangelyo la siiyo weyga uu magangelyada loo siiyo waa in loo sheegaa ama la yidhahda halkaasaad joogaysaa dhaqdhaqaaqaaga iyo xitaa media inaad ka hadasho markaan ka hadlayno international ama caalamka qaabka u dhaqmaan markii qof ama hogaamiye ay magangelyo siiyaan marka puntland waxay tiri caare waana hoosgaran magangelyo baanu siinay inuu halkaas joogo laakiin dhaqdhaqaaqayuu wadaa
qardho ayuu ka duulayaa markuu qardho ka tago oo rabo somaliland inuu dhibaato u geysto ama uu yeerado ciidamada meesha ugu dhow uu tegaya waa ceergaabo marka dhulka uu sii maraya iyo meelaha uu la kulmaya iyo meelaha uu tegaya iyo dhibaato uu abuuraya uu kusii dhex maraya dadka gobolka sanaag degan oo daaxadkiisa amagna marka waxaan u arkaa inay tahay arrintaas arrin aan laga fiirsan caare in la hoostigareeyo oo halkaa lagu hayo waan aaminsanahay caare ilaa iyo hadda aanan ahayn meel uu kaga tanaasulay mowqifkiisa somaliland inuu yahay oo xaqiijinaya xuduudaha aan dhegeysanay boqorkeed isagoo leh xuduuddii somaliland baan xaqiijinayaa somaliland isla degdegay marka anu waxaan u arkaa inay tahay arrinta caare qardho lagu biilayo inay tahay arrin dawladda aana ka fiirsan ay tahay inay mas korsanayaan uu qalqalad wado somaliland hadda waxa ay ku tacloonaysa ama ay doonaysaan ay tahay caare inay soo qabato ay xuduudda ciidanka usoo dhijaxo marka waxaan u baahnay arrinta in dib ay puntland iyo madaxda puntland ay uga fiirsadaan dawladdii horaa markan hoostigaraysay ay dib u eegaan ujeedooyinka meesha u jooga iyo ciidamada uu meesha ku haysto waxa ay yihiin iyo arrimahaas oo dhan dib lagu sameeyo baahan ugu dambeyn maxaad uga faa'iidaysan lahayd fursadan jaamac aan ku siinay galgala news kula hadlay dadka reer puntland o dhan waxaan u sheegaya iyagoo isku duban inay midnimada xoojiyaan dawladda cusub ee hadda dhalatay inay la shaqeeyaan midnimo ayaa sii lagu gaari karaa especially dadka gobolka sanaag degan iyo highland inay ciidamada xuduudaha sugaya taakuleeyaan la shaqeeyaan midnimadooda ka shaqeeyaan wixii kusii xadgudbanaa